qof kasta maskaxdeena waxa sameeya dadka kale qof walba qofka kale wuu ku xukumaa waayo maxaa lagu oran baynu nidhahnaa oo dadku maxay ku oran maxay tahay macnaheedu dadku maxay ku oran oo talo waad ku ceeboobi oo talo maxaa lagu oran waxa weeye dhaqan dhanba ayaa jiro oo innaga suluugeena iyo camalkeena hogaaminaya kaasi sidee isku bedeli karaa xididkeeda hore ku noqon siday ku timi cidda cadibani waa ayo xor baa tahay baad isleedahay markaad caynkaa u fikirayso laakiin runtii xor ma tihid waxaanad xor u ahayn adigu oo maskaxdaadu ay caafimaad qabto wixii aad aaminsanayd ee kula qumanaa ee ilaahay ka raallida ahaa kuma go'aan qaadanaysid maxaad ku go'aan qaadanaysaa waxaad ku go'aan qaadanaysaa maxaa lagu odhan marka maxaad addoon u tahay waxaad u doon u tahay qalad dadkan markaa la yidhaahdo gobonnimada sheeganaya ee sheeganaya muxuu ahaa inay iyagu yihiin dhalad inay yihiin oo reer hebel baana la yidhahdaa leh ayaa u baahan in la xoreeyo runtii kuwa in la xoreeyo u baahan waa iyaga oo laga xoreeyo fikraddan qaldan ee la iska dhaadhiciyay ee xididka dheer leh say ku imanaysaa in lagu xoreyn karaa walaa noobalaynu qorro ku xuma xoreyn karo khudbadana kuma xoreyn karo sheekooyinna kuma xoreyn karo iyada oo loo baahan yahay oo ay tahay inaan laga aamusin markaan sidaa leeyahay laga aamuso maaha macnaheedu waxa weeye mujtamacani inuu giddigii isbedelo materially inuu isbedelo spirituallyna inuu isu bedelo waxay ku iman kartaa isaga oo dadku dhaqaalahaan hore u mara waxbarasho hore u mara isdhexgalka iyo isu tagga iyo isu gudubku uu hore u maro ahaanshaha kan aan had iyo jeer dareemayo inaan reer hebel baan ahay oo reer hebel baan u baahanahay inay meesha ka baxdo inaan aamino muwaadin baan dalka ka ahay oo qawaaniinta dalka iyo dowladda lafteeda ayaa isiinaysa iyo ammaan gelinaysa oo ammaankaygu ku xidhan yahay markaan taa aamino dadkuna isu gudbo ee ka hargeysa jooga ee reer hebel ku sheeganaya uu kusmaayo dego adeegada ummaddu marka dhaqaaluhu u xoogaysto way isu gudubtaa waa waqti dheer bay qaadanaysaa in ummaddu ay meel walba is aragto iyadoo wada joogta oo qabiil meel joogo ku urursani aanu jirin oo qabiil waliba iswaado adeegada la isku wada milmo adeegada qabiil waliba markuu iswaado ee la isku wada milmeel la isku wada dhex galo markaasaa waxa soo baxaya dhaqan cusub iyo fikir cusub iyo wacyi cusub baa soo baxaysa qiyam cusub oo lagu wada dhaqmaa halka ka dhalanaysa taas baa uu ku imaaya isbedelku wacyigeena iyo maskaxdeenuba isku bedelaysa intay qaadanaysaa الله يعلم وقت دير بي قادنيسا لكن waxay u baahan tahay hoggaan wacyi leh oo dadka horumarka aynkaas oo kala ku hogaamiya aragtidaas